wafdii uu hogaaminayo safiirka dalka jabuuti u fadhiya somalilan xuseen cumar kawaaliye ayaa soo gaadhay magaalada ceerigaabe xarunta gobolka sanaaga waxaana safiirka iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada ceerigaabo markii ay soo gaadheen uga sii kici timeen dhanka magaala xeebeeda maydh isagoo booqasho ku tegay safiirku goobaha taariikhiga ee deegaanadaasi gaar ahaana meelaha ay ku duugan yihiin allaha u naxariistee labada shiikh ee kale ah sheikh ciise binu axmed iyo sheikh isxaaq binu axmed oo aha abadiba dadka kasoo jeeda somalilan iyo jabuuti waxaana safiirka oo ay u ahayd markii koowaad ee uu yimaado gobolka sanaag iyo goobaha taariikhiga ee mayd halkaasi kusoo dhoweeyey labada muriid ee kala ah shiikh ciise aadan xasan nuur iyo muriidka sheikh isxaaq sheikh siciid cabdiraxmaan shiikh siciid mayd oo ka sheekeeyay taariikhda ku duugan goobahaasied aad iyo aad baan ugu <laughs> فرxsanahay manta inay nagala soo qeyb جalaan culimo her jaبutia waxaan halkan kusoo dhaweynya سفيرka somalilاn ujooga somalilaاn ujooga daلka jabuuتi مستer xuseeن عmaر kوaale waxaan leeahay kusoo dhawow fal yatafadalu soo dhawow baanu ku leenahay haddii aanu nahay mas-uuliyiintii iyo dadkii ilaalinayay ee joogay meeshan aad baanu kugu soo dhawoynaynaa aadna waxaanu kaaga mahad celinaynaa safarka dheer ee aada u soo gashay iyo waktiga badan e aad usoo socotay ku soo dhawow baanu ku leenahay heer sheikh ciise bun axmed intaasi kadibna waxaa halkaasii ka hadlay safiirka dalka jabuuti u fadhiya somalilan xuseen cumar kawaaliy oo sharaxaad ka bixiyey waxyaalaha uu ku arkay goobaha taariikhiga uo booqday intii uu marayay laamu calyu warmatulah barakaatu maanta aniga waxaa ii tahay farxad weyn anigoo la jooga anoo horta jooga gobolkii sanaag gobol taariikhiga ay ka soo jeedaan taariikh weyn ka muuqato tafiirtayadi ciise shehcis

uu ku biirsanayo uu gargaar ku biirsanayo ku biirsado uu ka qaban karana ka qabto waxaan doonayaa haddaba anigu waxaan leeyahay maanta qabrigii waan joognaa siyaaraddii waan keennay waa kaamuruudkii nala jooga si fiican buu u dhisan yahay si qurux badan buu u dhisan yahay si fiicanna waa loo daryeelay oo fadligaa oo dhan waxaa la raggaa jooga ee intaa oo sanadood u samreeyey maantana fariinta ay niisoo direen waxay tahay in loo gargaaro sheikh ciise la daryeelo deerka loo dhiso maxaan kulabibiyihii xitaa ceelkii ma haysta moteer loogu soo qaado qasabadihii ma jiro maskiidka loo weyneeyo deerkani kor loogu qaado gaarigii u shaqayn lahaa wax allo wuxuu u baahan yah annakoo istiimaynayna oo niisoo tumi doonna